السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب في الله سومالي واحد ترى هذا سر مقبة الله وسهنا إلهي سبحانه وتعالى أيا فشليي سروين أو وحوي أي دقر قبياشا أما محن كل هذا أي مارتي قرنك صوماليات يعني هرتاجن متكمدة وإسماعيل عمر جيلة ونك هالكا كو أركتان سور كيسة قاستا كشبيا وحوي محن كل هذا دبك كشبيا uhuro dhinaca kale ka afuufaya ra'iisul wasaaraheeni oo waxa weey maxaa ku leedahay uhuro iyo maxaa ku leedahay u dhaxeeya maxaa ku leedahay Ismaaciil Cumar Geele waxa weey mana aha kaligiis gobolada oo dhan iyo maxaa ku maamul goboleedyada ayo oo dhan buu ka adeegtaa oo sida uu maartay ugu adeeganayo Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu adeegtaa kuwa Garowe jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa maxaa ku leedahay Kismaayo jooga iyo kuwa siyaasiyiinta sheegta ee caasimada jooga ee jasiira ka qayliya dhammaan liidarkoodu waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhuru weeye iyo qaar kale oo iyagana ku seexran waxaad ogeydeen shirka hadda magaranaysa ugu dambeeyay ee lagu lafagurayay magaranaysa shirka Heritage ee la isugu yeeray inta damiirka xun ee wax magaratada ah waxa laga soo karkariyay in Maxamed Cabdullaahi Farma qaranka ummadda Soomaaliyeed lagu burburiyo waxaana shaqadaas waxa way ka soo shaqeeyay Ismaaciil Cumar Geele waa dhageysan doontaan waxa way maxaa ku raadayay isaga iyo idin kala baxaya waa waraysi gaar ah oo laga magaranaysa wariyaal magaranaysa runtii samafalayaalihi ay ka waraysanayaan xaaladda dalkiisa xaaladda dhaqaalaha iyo xaaladda siyaasadaba dhageysi wanaagsan bisha 1 January 2022 waxaad ku xariiqday inuu wadanku dhaqaale fiicni iyo dhaqaalihiisu uu kobcay bisha labadeedii waxaad ka caydhisay wasiirkaagii budgetka shaqadii haddana waxaad ka daba keentay warqad ah inaad dadka ku dalacay lacag laga goynayo ama taxiga ku dalacaysay sidee isku qabanayaan mudana madaxweyne labada arrimood horta su'aal mid waan ogolaho mid waan ogolaho dhaqaalihii wuu kacay lacagna waa la goynayaa isma qabanayaan waa dee macnayn karaa waaya warkaa sugayna wasiir baad caydhisay wasiirku shaqaalu ahaa haddii shaqada loo garo waayo dee waa iska fariisanaya ku kaloon baa la qaadayaa meel lacag ka keenaya ma jiro isagoo lacag u leeyahay kuma biirinayn dee budjeega isba isagoo xaafadda lacag kama soo qaadayna وشغالون بوها شغال هذه اللي جوا يبدي وكا مثل لو بلا شغال جيريا واحد سبيه وكان دولة يا هذا الكلام عارفي سديس كو خبر الساعة ويكردي يلعب بالويليا صباح صح شعروي ولا بحكر لاي ويكردي ورم والعكس وأنا هلي قالوا هو كبعي وكردي لكن أغلب هو حدودية سياسة واحد دوليسة وهي أرق نمض واحد دوليسة مسؤول نمض واحد دوليسة إن دلكي إن السدو أبد بهذو دلالك كلا الجهر إنك إن سوء أين إنك إنكم مشغولون يقال مشغولين يا أسمع أسمع وبعدها خرج وبعدها يدي سمرة وين لقيه جلجلة وين لقيه أسمرة وين لقيه مقدشة وين لقيه وساسة وين لقيه بنادر وين لقيه سواليلاند وين لقيه قرو وين لقيه جيل أولس وين لقيه يا وهايسكم مشغولة dadka waa inuu mashquul lacagta ma halka dhex galo madaxweyne lacagta ma lagu caawiyo dadka macaawina u diraysa dadka lagu caawiyo lacagta iyaga lagu mashquulinaya iyaga lagu kala jibinaya iyaga la isku diraya ha mashquulan wey dab baa la shidaya dab weyn baa la shidaya la ogaya iyaa ugu badbaadaya inaga inaa ku badbaadaysa inaga nabad ku helay inaga nabaddeena ku helay haddii kale innaga lagu mashquulaya kolka lacagta la goynayay waa sanad hadday ka yaraynba
waad maqasheen walaalayaal waad maqasheen wuxuu yidhi waa in meel walba lacag loo diraa meel walba waa in waxa weeye maxaan ku dhahdaayey lacagta maxaan ku dhahdaayey jabuuti waa in meel walba loo diraa cid walba waa in la siiyaa si dadka waxa weeye maxaa ku dhaha la isugu diro si dowladnimada loosu hortaago si qaranka loo burburiyo si ma garanaysaa maxaan ku dhahdaayey ummaddu aanay marnaba aanay usoo godkii ay ku dhacday aanay usoo bixin waxaynu arkayna dhinaca kale hiil walaal oo waxa weeye nale waxa weeye maxaa ku dhaha sacab laynoo tumayo lala hiil walaal waa soo gurmadeen maxaa ismaaciil cumar gelle waa soo gurmadeen dadista waxa weeye indhasarcaad waa indhasarcaad uu indhasarcaadinayo weeye haddaba maxay tahay walaalayaal ujeeddada ma garanaysaa uu ka leeyahay oo hadalkiisan uu leeyahay inaga inagu mashquulayaan sababtu waa maxay sababtu waxa weeye waa dictator weeye dictatorku waxa weeye maxaa ku dhahday ummadda sida waxa weeye cid wuxuu cadow ku yahay bulshadiisa iyo cid walba oo kale ayuu ma garanaysaa maxaa ku leeyahay cadow ku yahay wuxuu cadow ku yahay naftiisu cadow ku yahay waayo keligii ayuu isu arkaa inuu keligii noolaado qof ma garanaysaa keligii noolaan karaana ma jiro marka waxa weeye maxaa ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa waxaan ku baraarujinaynaa dadka taageerayaasha u ahaa waxa weeye maxaa ku leedahay kooxaha qowlaysatada ah ee aynu ma garanaysaa in badan aynu ka sheekaynay ama kuwa jasiira ku sharaha noqdeen ama kuwa maxaa ku leedahay garowe jooga ha noqdeen iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo kan hadda ra'iisul wasaaraha intuba waxa weeye waa aalad waa maxaa ku leedahay lagu shaqaysto waa robbers lagu shaqeeyo mashiino lagu soo shubo la soo ma garanaysaa programyo oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye loogu talagalay sida uu sheegayo Ismaaciil Cumar Geele waa barnaamijyo dhaadheer oo isku xidhan waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala makriga isaga ha ku celiyo cimrigiisi waa soo intuu joogi lahaa waa joogay waqtigiisi waa soo dhow yahay insha Allah bidnillaahi kariim sidii kuwii ka horeeyay dictatorada meel xun ay ugu dhinteen meel xun buu ku dhiman doonaa ummadda Soomaaliyeedna way toosaysaa waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aynu ku mahadinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu sirtaas waxa weeye maxaa ku dhahay runtii dadka inta yar ay ogeyd inta yar ay fahamsanayd inuu Ilaahay daaha ka rogay oo maanta qof kasta oo Soomaaliya ay gaadhayso qof kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye oo damiir leh kii aan damiirka lahayn ee maxaa ku dhahday Ilaahay damiirka ka qaadayna waxaan leenahay Allah soo hadeeyo haddii ma garanaysaa hanuun u qoray Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inta aan hanuunka lahayn ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka qabto aad iyo aad baan idin salaamayaa sii gudbiya barnaamijkaas oo waxa weeye gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh